هيادة شقالها سومالان ومالميهي وقودن بيكو هولانايد امتحانا لغا قاضي يارده دا قبلده دالكا سيدا سوايتاي هيادة شقالها دولده وهركا عيه قدومية شرماكا جيلي ايامانت وحيسو غارين مغالده بورمي احرونتا قبلكا اودل وحنا هيادة شقالها دولده ايامانت بورمكا دافورتاي سامركان الجامعة دا عمود اي امتحانكا قاضي يارده غاريسا صدح بقولي اللحجن يسيديد قفورير اودلا ardaydaasi maanta imtixaanka u fadhiisatay oo ka qaadan doonta kotaga qof ee ugu sarreeya ardaydan shaqadoonka ayaa isla markaana ka hawlgali doona xafiisada wasaaradda Soomaaliland ay ku leedahay gobolka Awdal oo hore shaqooyinkaas uga soo banaanaadeen kadib markii hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ay tirakoob rasmi ah ku sameysay shaqaalaha dawladda u shaqeeya waxana halkaas ardayda shaqadoonka ee maanta imtixaanka u fadhiisatay kala hadlay gudoomiyaha jaamacadda Amood Professor Saleeban Ahmed Guuleed waxana uu aad u soo dhaweeyay barnaamijka imtixaanka ee lagu doonayo in lagu shaqaleysiyo dhalinyarada aqoonyahanka ah tartankii faraha badnaa kulba wixii la yiraahdo hadii la yiraahdo duhur cad qaybsano neewaa isbeddel weyn baa runtii halka nooga muuqda aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dalka ilaalkoona ilaankoona bari guntiina inay tageen galbeed guntiina inay maanta joogaan waa ugu hambalyeynaynaa waga mahadcelinaynaa soo dhawaada waxa la wixii aad nooga baahantaan maanta bari aad hawlaha ku qabsanaysaan Amood waa idin diyaar waa hooygiinnii waa hooygii dalka waxbarashada dalka ugu mudnaayo jaamacadda ugu horreysay dalka horumarkana ku suntan marka aad iyo aad baan idinka iyo madaxdaba soo dhaweynaynaa dhankiisa isaguna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaake Geelle waxaana uu faahfaahin ka bixiyay imtixaanka ay maanta ay ardaydan ka qaadayaan isagoona tartamayaashaasi u rajeeyay nasiib wacan gobolkii shanaad baynu maanta u fadhinaa tartankiisa imtixaan inaynu halkan u fadhiisanno ilaahay fadligii waxa imtixaanka saaka ay u ansaxday dokumentkoogu iyo diyaargarowgoogu 368 qof 221 raga iyo 447 gabdho ah 368 waa tiro runtii aad u kooban oo tartanka fursada aad ku soo bixi karto mar walba ay badan tahay qofkiiba wuxuu la tartamayaa 3 qof iyo bar ilaa 4 qof bu qofkiiba la tartamayaa saaka laba mid uu badhilaysaa inaad tartanka ku guuleysato iyo inaad khibrad ku guuleysato oo aragta tartamada iyo sida ay u dhacaan iyo fursadaha runtii sida ay u yaalaan waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa in dadaalkii dheeraa ee loo galay cadaaladda iyo qalinku inuu ummada u sareeyo inuu guul halkay kugu sareeyso oo marayo in goboladii ay ka siman yihiin kaalmaha shaqada u tartamayaan in qof walba gobolkiisii iyo gurigiisii iyo geedkiisii ugu soo gaadhay shaqadu waa runtii dadaalno aan yarayn dowladaha kureeya inay gaadhaan oo runtii halkaas soo gaadhaan in leeraa fadhiga ay imtixaankana ku xariiso kuna guuleysto waxaanu sheegayaa kontonka guuleysta waxay noqon doonaan konton qof oo kor u qaada adeegyada dowladdu ka bixisa gobolka Awdal iyo haddii loo baahdo xarumaha dhexe kontonka qof baa saaka tartanka insha Allah ta'ala inoo soo bixi doona waad idin hambalyeynayaa dhammaantiin tacabka nololeed ee u soo gasheen inaad soo gaadhaan in imtixaano shaqo aynu maanta u fadhino u tartamaynaay qalbigeenna mar walba u sii dhawaateen qalinkaaga waxaan leenahay waxba lagaaga helin waa guul runtii aynu dhammaanteen iskaga hambalyeynayno gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ayaana ugu dambeyn isla hoolka jaamacadda Amood waxa uu ku dhaariyay macallimiinta qaadaysa imtixaanka waxaan dhammaanteen ilaahay ka hor ballan qaadaynaa inaynu imtixaankaasi cadaalad ku qaadno waxay igu wallaahiyeen waxay igu billaahiyeen waxay igu tallaahiyeen in imtixaanka inta aqoon ugu sarreysa mooye wax kale aan ku kala saarin inaan cadaalad ku qaado ku suxo kuna dhejiyo iyadoo saameyn iyo wax kale aan jirin qalinkoodu yahay wax kala saaraya si kastaba ahaatee barnaamijkan hay'adda shaqaalaha dawladdu imtixaanka ka qaadaysa dhalinyarada jaamicinta ee kasoo kala qalinjabiyey jaamacadaha dalka ayaa noqonaya barnaamij shaqaabuur lagu sameynayo daayarta wax soo baratay waxaana hoos u dhigi doonaa saamiyada shaqala'aanta ee dalka ka jirtay waa cimraan xuseen aadan telefishinka caalamiga ee Star TV jaamacadda Amood ee magaalada Borama.